kulo waxaan u wanaagsanahay ilhaantiin baa khayaartaa hawada nagala socota ay isku soo noqdo wanaagsan iyo muuqaal hor leh qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu allah awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah uga yurub oo shaaca ka qaaday inuu hub halis ah siinayo dowladda federaalka soomaaliya dhanka kale muwaadin dil argagax leh ku geysay masaajid ku yaalla duleedka magaalada muqdisho dowladda federaalka baaris ku bilaabaysa shaqsiyaad la toosan yahay Soomaaliland oo faafaysay dagaal ay ku qaadayso magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan dagaalkaasi ayaa dul istaagay doona sidoo kale isimada SSC oo shuruud ku xiray si loo kala badbaadiyo Soomaaliland qodobadaas iyo qodobo kale oo faafaysan ayaa dul istaagay doona soo dhawaada muuqaalka hadii taa markii kugu horeysay ee soo booqatay channel-kana subscribe dhoganbleelkana furo ku maasnidin inuu ku bilownay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda midowga Yurub ayaa sheegay in ururka uu hub halis ah u diri doono dalal ka baxsan Ukraine oo aad u daneeya taageero hub si oo Soomaaliya ay ku jirto isagoo ka hadlayay madaxa amniga iyo difaaca ee Sigmund ee magaalada Brussels Joseph Borrell ayaa sheegay in jawaabta midowga Yurub ee dagaalka Ukraine ay beddeshay sida Yurubtu u arkaan amnigooda iyo difaacooda waa waa xaqiiqeyn inta labadii ugu horeysay ee taageero ay hub halis ah ku siin doonaan dalalka Soomaaliya iyo Nigeria dhawaan dalalka saaxiibadana hay sida Soomaaliyo kale waxay doonayaan taageerada hub halis ah sidaas oo kale ayaan u sameeyay Ukraine waana u sameeyay karnaa koo kale ayuu yiri Joseph Borrell hadalka Borrell ayaa imanaya iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshaha wajiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab oo hadda hakad ku jira muddo dhowr bila wajiga koowaad ee dagaalka ay dawladdu ka gaartay guulo la taaban karo wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in wajiga koowaad lagu dilay in ka badan 3000 oo shacab lagu dhaawacay 3700 kana lagu xoreeyay 7 deegaan lacagta guud ee ururka uu ka fakarayo inuu ciidanka Soomaaliya ku taageero ayaa 30 milyan waxaana la qorsheyn doonaa iyada oo ay qayb ka tahay mashruuca European Peace Facility EPF indisaha European Peace Facility ayaa ah mid ka mid ah Yurub oo adeegsaday inuu ku taageero ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada ku soo duulay ee Ruushka. Indisahan ayaa sidoo kale horey loogu taageeray ciidamo dhowr dal oo ka mid ah Afrika, waxaana ugu dambeeyay ciidamada Rwanda oo dabaqayadii November ku helay 20 milyan si looga caawiyo dagaalka ka dhanaar gacisada ay ka wadaan gobolka Cabo Delgado ee dalka Mozambique. Dhanka kale faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo saaka ka dhacday waaxda Carafaad oo ka tirsan deegaanka Garis Bali ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii uu nin muwaadin ah masaajid ku yaalla deegaanka geysay falsaway dhimashii dhaawac. Muwaadinka ayaa la sheegay inuu dilay imaamkii masjidka kadib shaqaaqo ka dhacday gudaha masjidka, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay wiil kale oo dhalinyaro. Dhacdada ayaa timid kadib muran soo kala dhexgalay wiilkii yar oo gacan yar u ahaa imaamka iyo wadaadka muwaadinka, waxaana meesha ka dhacay gacan ka hadal. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmi ayaa sheegay in imaamka uu sidoo kale ahaa macalin dugsi uu isku dhigay wiilka yar kadib markii muwaadinku uu soo qaatay baangad, waxayna baangadii ku dhacday marxuumka oo isla goobta ku geeriyooday. Nin ayaa saaka salaasadii subax midna uu aqmay midna uu salaada tujiyay jamaacadda masjidka sida uu sheegay qofka uu joogaa. Saaka Gasbaali shaqaaqo aan la yaabnay ayaa ka dhacday laba nin oo masaajidka midna imaamka ahaa midna muadin ayaa isqoomay oo isdilay labaduba salaada subax mid waa aqimay midna dadka ayuu tujiyay ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka. Kale wuxuu sharaxaad ka bixiyey sida uu falkan u dhacay maadaama uu wax uu ka degan yahay xaafadda uu ku yaala masjidka ay wax ka dhaceen. Waxaa wax dilay waa muwaadinka, waxaa la dilayna waa imaamka marka salaada subax laga kala baxay oo la kala tagay. Waxaa ku haray isaga iyo ninka imaamka oo sidoo kale ah macalin dugsi quraan iyo gacan yaraha imaamka oo isna kabiir ka ah dugsiga. Kadibna wiilka kabiirka iyo ninka wax dilaya ayaa diray sawir laga qaaday ayaa la isku qabtay. Kadib ninkaas cunuga ayuu dili rabay imaamkii, cunuga ayuu isku hor dhigay san baangad ayaa ku dhacday meesha ayuuna ruux baxay ayuu hadalkiisa ku sii diray. Waxaa kaloo intaasi si raaciyay cunuga dilka ka bilowday ee sababtu ahaana hadda isaga oo labada gacan ay go'an yihiin wuxuu yaalaa isbitaalka waana dhaawac liito. Allah u naxariistay imaamka geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray macalin Ibraahim Cabdi Cabdulle, halka isna muadinka dilka geystay magaciisa lagu sheegay Mukhtaar Cali Xuseen, kaas oo la sheegay in dhacday kadib uu goobta isaga baxsaday. Dhanka kale ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha lamaha ee dowladda iyo maamulka deegaanka Garis Bali
ee ku aadan falkaasi si kastaba dhaadadan ayaa aragax ku reebtay dadka deegaanka waxaana sidoo kale aad looga hadalayaa baraha bulshada kuwada xiran ee internetka kala xafiiska xiriiraliyaha guud ee qaranka ayaa goor dhaweey saaciyay in la soo gudbiyay kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab xiriiraliyaha qaranka ayaa sheegay inuu qaaday tallaabo karana shakhsiyaadka la xiriirinayo eedeymahaasi taasi oo ku aadan baarista iyo daawad oogista tuunyaasha sida lagu yeero saxaafadeed kasoo baxay xafiiska xiriiraliyaha xafiiska xiriiraliyaha guud ee qaranka waxaa soo gaaray kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada kiisaskaas oo ay xafiiska u soo gudbisay xarunta warbixinta maaliyadda JFS FRC ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yeero qoraal kasoo baxay xiriiraliyaha guud waxaa kale oo lagu yeero saxaafadeedka xafiiska xiriiraliyaha guud ee qaranka isaga oo gudanaya waajibaadka shaqo ee ka saaran baarista iyo ogista dambiyada waxaa uu tallaabada ku haboon ka qaadanayaa kiisaska soo gaaray shakhsiyaadka la tuusayay xiriiraliyaha guud ee qaranka ayaa ugu dambeyntiina waxa uu bulshada Soomaaliyeed uga digay dhammaan falalka liidka ku ah sharciga wuxuuna u baaqay in la dhowro xeerka iyo shuruucda dalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanaa kooxda Al-Shabaab waxay waday meelo lagu yiqiyo awoodda dhaqaale ee kooxda kuwaasoo inta badan ay kooxda si baad ah uga qaado ganacsada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho waxay dowladda ku guuleystay tan iyo markaas inay xirtay in ka badan 200 lambar oo kooxda u adeegsan jirtay qaadista lacagaha ay sida xoogga u qaadaan ganacsatada iyadoo muwaadiniinta Soomaaliyeed looga digay inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta kooxda gaar ahaan la xiriirta dambiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale horay u sheegtay in hadda kadib ay si buuxda ula wareegi doonto hanti kasta oo la xiriiriyo kooxaha argagixisada isla markaana xayiraad safar ku soo rogaysa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqidda ama maalgelinta argagixisada dhanka kale militariga Soomaaliland oo horey ugu dhawaaqay inuu dagaal qorshaysan ku qaaday magaalada Saanood ayaa waxaa markale sheegay in howlgalka ay qaadiyaan ciidamada uu yahay mid lagu soo dabaalayo nabadda iyo deganaanshaha ka jira halkaasi militariga Soomaaliland ayaa qoraal kooban oo soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalkooda uu yahay mid lagu soo abjarayo xiisadda colaadeed ee Saanood isla markaana lagu soo nabadgeliyo horey ugu jirtay gobolka sidoo kale waxaa qoraalka militariga Soomaaliland lagu xusay in saldhigga Goojacdo oo fadhiisan waa ciidamada Soomaaliland u hayso taageero caalami ah kaasi oo la sameeyey tan iyo markii uu qorxay dagaalka SSC ee Soomaaliland ee La Saanood howlgalka nabad soo celinta ee hadda socda ujeedadiisa ugu weyn waxaa weeye in nabad iyo deganaansho lagu soo celiyo La Saanood ayaa lagu yiri qoraalka militariga Soomaaliland oo ilaamiyey inuu dagaal qorshaysan ku qaadi doono xarunta gobolka Sool waxaa kale oo lagu yiri qoraalka Soomaaliland saldhigga Goojacde waxaa aasaasay ciidamada difaaca Soomaaliland waxaana taageeray qaramada nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ee beesha caalamka dagaalka La Saanood oo socda bishii labaad oo xiriir ayaa waxa uu militariga Soomaaliland oo maalmo ka hor sheegay in uu dhankiisa uu kasoo baxay isdifaaca ina qaadiyaan dagaal qorshaysan oo dib loogu soo celinayo La Saanood gacanta maamulka dhawaaqa kasoo baxay ciidanka Soomaaliland ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee noociisa kadib muddo ku siman 2 bilood ah oo ay Soomaaliland xabad joojin ku dhawaaqaysay iyadoo ismada SSC ay dhankooda sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalka ay la dagaalamayaan Soomaaliland Soomaaliland intee ay dulqaadanaysay way dulqaadatay annagu warqad yar oo la xarxariiqay soo dhigameyn websaytyada balse dagaal qorshaysan oo military ayaan qaadi doonaa wax badan ayaana gacmaha laabanaya hadda dagaal ayaan diyaar u nahay ayuu yiri Cabdi Deere oo afhayeenka ciidanka militariga Soomaaliland si kastaba Soomaaliland ayaa ku doodaysa in wixii dagaal dhacay aysan ciidamadeedu qaadin hal weerar oo iyagoo un la soo weeraray sidaas darteed ayaa hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin oo weeraro culus ay qaadi doonaan dhanka kale ismada SSC ayaa mar kale ka hadlay colaadaasi daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada La Saanood ee xarunta gobolka Sool iyagoo shuruud ku xiray si ay u aqbalaan xabad joojin lagu kala badbaadinayo labada dhinac simada ay ku sugan magaalada La Saanood ayaa shaaca ka qaaday inay aqbaleen xabad joojin ay ku codsadeen ergadii dhawaan ka tagtay magaalada Muqdisho taasoo ay ku xireen in Soomaaliland ay dhankeeda si buuxda u aqbasho isla markaana ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka waxay noo sheegeen inay doonayaan nabad inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan inay doonayaan xabad joojin annagu waanu ka aqbalnay dhankayga waanu soo dhaweynay wixii farsamo ahna in laga wada hadlo dhinacii kalena ay la aadaan ayuu yiri Sultan Owsiid oo ku hadlay afka garaadada SSC sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka rajo weyn yahay in dhexdhexaadinta ay odayaashu isku xilqaameen ay guuleysato isla markaana ay magaalada La Saanood noqoto goob nabad doon oo dadkii ka barakacay ay dib ugu soo noqdaan
هذلكنا يا إيمان يهيلي قدام مذاح دقميت كي دوان مودشو ويمد إن جانك جيستان ده هادين تولات كتاعن لاسانود يجيب ولاو تير مغلطة غروي كدي ولاو مال مود يكسون عين لاسانود رياشنا يا ودود دالو يكتعيان مغلطة هرجيسة إنك استول صور إن يين حكومة سومالن وقامي مذاعين مصبيها جديدن تاي ده هادين تي ودان رياش كسو جيدا كونفورتا سوماليا arimaan ayaa imaanayay xilli ay ku dhawaaqday Soomaaliland inay qaadayso talaabo military ka dib muddo ay sheegtay inay ku jirtay isdifaac ay san ciidamadeeda weerar ahayn dagaalka socda laba bilood ee xiriirka sida uu sheegay military-ga Soomaaliland laadaal muqaalkeen intaas ayuu ku yeeyay muqaalkana muqaal xigintaa kulmi doona sidaasi nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.